maanta hadda u jeedaano waxay joogay yiriin soo ma marka tan taas ku gudbo waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo insha Allah dhowr su'aalo macluumaad ay weydiiyaan oo meelaha hadda igu soo qormayay taas oo ku saabsan dugsiga waa la xiray maxaa ku talinaysaa maxaan samaynaa waa run dugsiyaasha waa la xiray horan ugu hadalnay duruufaana keenay iyo in ilaahay subxaana wataala dulqaaday fayraskan iyo balaayadan laga gaashanto islaamkuna waa yaqaanaa in kahortag la sameeyo marka laakiin qeyrkii iyo qur-aankii iyo wanaagii lama xirinin ilaahay subxaana watacaala diintiisu waa waasac meel walbay taallaa sisiwa baa loo bari karaa dadkii marka macnaheedu waxaan leeyahay waqti halaga faaiidaysto tusee laga faaiidaysanayaa ilmihii laba beri iyo saddex beri awal imaan jiray madarasada oo laga yaaba in 20 ilmood ay sheergarinayaan 2 saacadood iyo wax lamid a isagoo soo daaray oo bas soo raacay oo tareen soo raacay imaan jiray hadda isagoo guriga fadhiyo fresha saacad fiican la fiirso hoyooyinka iyo aabayaashana waxula talinayasa ilmaha cadaadiska ka badanin waa kombuyuter ma aha cayaar bay rabaan tv bay rabaan sixraan bay rabaan budbudaan bay rabaan entertainment ilmaha maskaxa laga koriyaa laakiin talaan bixinna waxay tahay time table samayso cayaartuna time samee waxbarashadan time samee waxbarashada qur-aankana iyo maantii 1 saac ka badani oo weliga qaybsan 1 saac nus saac iyo waxyaala mid ah nus saac iyo saac u qaybisa macalin kastaare uu tirana haysta wuu yaqaanaa ilmaha marku usoo galo inuu horta ka qosliyo u sheekeeyo waxu daaro video tusiyo laakiin wariyaa ka baxa qur-aankaagii wariyaa markaa tiraadid waa isgelaysaa markaa taas waxaa daarmaynaya saas la yeelin ilmaha la soo dhaweeyo kama duwana madarasada onlineku ayagoo kula jooga hadda waxaan isticmaalnaa program macnaheedu soo weydiisay zoom baan isticmaalnaa zoomka aad u fiican classroom buu leeyahay ilmuhu is arkaysaan adigoo isla la fadhiyamay la mid tah sidaa daraaddeed haddaa shalo qosishiti maantana qosol haddaa sheegaysti maantana sheekee weliba video soo deji ilmaha la sheergare buugta dhexda soo dhigta waa classroom camal zoomka haddaa isticmaashaa macno badan way arkaan kuwa badan ila soo xiririna hawsha sharaxay qaar kantaa u sharixi doonaa insha allah nala soo xiriri karaan marka dardaarankeena wuxuu yahay marka igu muhiimsan waa inaan tusho waqti ilmaha looga faa'iideeyo oo ilma kasta ha loo fiirsho baahida uu qabo ilmuhu kale ay tiba yihiin kuwa salaada u baahan wax badan ka aqoonanin kuwaa deela kuran yahay qur-aanka akhriya aqoonanin kuwaa deela kuran yahay ilmaha teen age-ka loo yaqaano xoogaa soo koray islaamka iyo ha loo sharo tartiib bugaag badan islaam istaadiyan haynaa insha allah suday doonaan soo sheergarayno marka arimahan la sheekayso madalba inta su-aala weydiiso baahida u qabo hadhis laakiin haddaa hooyada weydiiso hooyo soomaali ku leedahay ama abuu ku leeyahay ilmaha qur-aanka iba qur-aanka ay sheegayaana waa diinta dhan boqolaad jeer ku soo celiso arigaas marka macalimo mas-uuliyadda ku saaran ilmaha adigaa lagaa rabaa intaad u fakartid oo la sheekaysid waxsay baahida ay qabaan inaad ka sharahay ilmo fara badan oo teenage ahaan online ku weydiiya qaarna lifen ku weydiiya weysada ii sheego arwaaha bilaa lugaha marka adoon ku ceebay inaan kuna cayan waxtira waa fiicanta waxyaala ka khaldan video haba video daar ugu ceelshana waxa ilmaha maanta loo sheego beri way hilmaamayaan marka ilmaha onlineka wax lagu barayo waqti yaa lagu dheeraynin laakiin inta loo googooyo ha loo badsho 2 maalmood 3 maalmood looga dhigo oo waqti yaryahay ka kooban yahay laakiin haddaa hooyada ee abaa soomaaliya weydiiso wax kuleeya maanta meesha fadhiyo ina meesha ku haysay rabaan sidaa daraaddeed ilaahay subxaana watacaala cudurka in dhibaataha naga dul qaado laakiin inta guryaha aan fadhino iskuulaha xiran yihiin ha laga faa'iidaysto xilliga yaan la isdhiganin haddii la isdhigto waxa weeye waqtina waa ku dhaafayaa wixii aad baran lahaydna weli way ku sugayaan marka ilaahay subxaana waxa naga dul qaado ilaahayna caafimaad mabuursanaynaa awlaadana haloo jilicsanaado macalimiinta waalidkaba hadda guryaha la fadhiyaa marka ilmihii waalid marba way isarkayaan qaar waxay dhe waa islaynayba maya cunfiga iyo dagaalka hala joojiyo ilmaha haloo qoso haloo sheekeeyo ha la soo dhaweeyo taasaa wax badan ku hagaagaya haddii